السلام عليكم مضاني يا اهلا وسهلا وحانسي شريف كجرتك عصن يا اناد مقالك لايك ساتيد حداد هلكن كو عصبتهينا تفضل مشكورا كسدو هيك مسر دعيسانه غدها امريكانكا وحا كدلعي فيروس هاليس اه او كبلامي اونست هيليب كلودا فيروس كاسي ايا وحا وها ان بني ادم كيو بلابي انو عنا ددك كاله يو اس اي او دن وحي اسكوراغتي ميل ودا زومبي اه الى ديغانده قار ما اه dadka kafarku tiriska ee badbaadi ayaa waxay bilaabeen in naftooda ay kala baxsadaan magaalooyinka ay ku badan yihiin bahaladaani dadcunka ah xajmiga viruskan waxa uu ahaa mid aad u koreeyay waxaa la ina baraya mid ka mid ah jilayaashin ugu muhiimsan waana wiil lagu magacaabo Columbus waqti saq dhaxa ayuu wuxuu bilaabay inuu ku wareego qaybta magaalada hoose isla markaasi waxa soo weeraray dhowr zombiya waxa uuna isku dayay inuu naftiisa la baxsado waxa adeeg sidii hub uu iskaga difaaco sidii ayuuna wiilka yar qaybta yar uga badbaaday maalinnimadii xigtayna ayuu bilaabay inuu u guuro guriga waalidiintiisa isagoo hubay in waalidkiisi uu u tago iyagoo nabad qaba Columbus oo raadinaya wadooyinka baabuurka fiican ayaa waxa wadada soo maray gaari aad u weyn waxaana watay nin lagu magacaabo Talahasi ninkani waa ugaarsada zombi waxa uuna u yimaaday inuu iyaga dhan u cirib tiro waxa uuna fursad u siiyay in wiilka yar uu gaarigiisii la soo raaco Talahasi ayaa waxa uu muujiyay in qoyskiisa iyo xitaa ee yar uu jeclaa ay ka cuneen zombiyadani waxna sababta keentay inaan kuwaani aad u ugaarsado cunugii yaraana waxa uu sheegay markii ugu horeysay ee aan waxani arkay waxay ahayd waqti aanu jooga gurigeyga waxa albaabka igu soo gargaraacday mid ka mid ah dariskayga iyadoo waqtigaasi albaabka ayaana ka furay waxay ahayd mid aad u naxsan oo gariireysa waxayna u sheegtay in bini aadam daasoon ay bannaan ku soo aragtay oo ay u muujisay in ninkaasi isku dayay inuu qaniino Columbus ayaa gabadhii dejiyay gabadhii ayaana waxay isku dayday inay seexato guriga Columbus laakiin si daqiiqado badan ba kama soo wareegin inanta ayaa waxay la soo baxday shakligeedii dhabta ahaa waayo iyada markii dibadda ay tagtay waa la soo qaniinay waxayna bilowday in iyada zombi ah ay soo weerarto Columbus halkii ayuu markaasi ku soo xiyay oo uu goobta iskaga soo carareeyay Talahasi iyo Columbus waxay baabuurkoodii ay ku baakimeen meel dukaan ah si ay uga soo qaataan cuntooyin ka yaryara balse ka hor inta aysan gudaha u gelin Talahasi ayaa waxa uu bilaabay inuu gitaarka garaaco dhawaaqa gitaarkuna waxa uu aad u soo jiidanayaa zombiyada dhowr zombiya ayaa goobta yimaaday Talahasi ayaana isku dayay inuu wada laayo ilaa markii dambe cunugii yara hal zombi oo aad u cayilan ayaa u yimaaday balse waxaa badbaadisay gabar sidoo kale ku jirtay dukaankeeni gabadhan labadii ragga ayay soo kaxaysay waxayna u sheegtay in walaasheedii ay joogto qaybta hoose balse gabadhan waxay bilaabay in labadoodii ay khiyaamaan waxay kala wareegeen hubka oo ay iyagii ku qabteen waxay sidoo kale kala wareegeen baabuurka labadoodii oo aan haysan hub iyo baabuur ayaanu dukaanka iskaga soo tagay xoogaa intay wareegayeen ayay arkeen baabuur aad u weyn oo guri ku baakimaan baabuurka gudihiisana waxay ka heleen hub aad u badan markaasi baabuurkoodii ayay soo kaxaysan waxayna bilaabeen inay soo raadraacaan dumarka gabdhahaas waxay ka wareeleen waxay ahaayeen kuwo aad u aqli badan waxayna bilaabeen inay hor gooyaan baabuurkoodii iyagii baabuurka ayay ka degeen qaybta dambe ayayna u soo mareen oo ay bilaabeen been inay ku qabtaan hubka waxa hadda lagala wareegay sidoo kale baabuurkii cusba Talahasi ayaana weydiiyay magacooda gabadha weyn waxa lagu magacaabaa Rook halka mid yar la yiraahdo Wedge Talahasi ayaa gabadhii yaraa qori ka qabtay oo iyadii ku qabtay Rook ayaa sidoo kale waxay bilowday inay qorigii ku qabto Talahasi markaasi Columbus ayaa ku yiri anagu waxaan nahay dadka kaliya ee badbaaday ma aha inaynu dhexdeenu is ugaarsano ee waa inaynu dhexdeenu heel isku muujinaa hadalkaasi dhamaan todi ayuu saameeyay waxayna bilaabeen inay halkii ku heshiiyaan markaasi gabadhii weyneed ayaa waxay u sheegtay inay aadayso Los Angeles oo ay kaxeynayso walaasheeda ka yara waxay sheegtay magaaladaasi zombiya ma joogaan Columbusna waxa uu sheegay inuu rabo inuu aado gurigiisa marka uu sheegay halka uu gurigiisa ku yaalo gabadha weyn ayaa waxay u sheegtay in dhammaan aagaas oo dhan ay la wareegeen zombiyada hadda Columbus waxa uu xaqiiqsaday runta waxa uuna bedelay go'aankiisa oo uu ku waafaqay inuu iyaga
kuwaani jidka la raaco markaasi waxay soo gaareen guri ku yaala baadiye ilaah oo uu dagan yahay nin maalqabeen ah gurigaani maalqabeenkii ku noola isna waxa uu hadda noqday zombi waxayna bilaabeen inay dilaan waayo waxa uu ahaa kaliye afartooda oo kaliya ayaa waxay hadda ku hareen gurigaani Columbus ayaa waxa uu bilaabay inuu la saaxiibo gabadha weyn ee Wage habeenkii halka ayay iska ganaysteen subaxdii dambe labadii rag ah hurdada ayay ku raageen waxayna ogaadeen in gabdhihii markale ay khiyaameen ayna kala tageen baabuurkii fiicnaayay hubka labadii gabdhood isay u socdeen hadafkoodu waxa uu ahaa inay yimaadaan Los Angeles gabadhii weyneed ee Wage ayaa baabuurka soo degtay waxayna bilowday in beertan ay u shilto dhammaan nalalka natiijo ahaan meesha oo dhami wada iftiin ayay noqotay sidoo kale waxan ayaa bilaabay waayo waxa goobta ka shidmay matoorada dhawaaqo goobtaasi beertaasi ay bixinayseen waxay hadda soo jiidanaysaa dhammaan zombiyada labadoodii waxay bilaabeen inay iskaga damaashaadaan beertani kamana aysan warheen in beertani ay ku soo socdaan xajmi badan oo zombiya ah markay ogaadeen ayay bilaabeen inay naftoodii la baxsadaan dhammaan zombiyada ayaana soo bursanayay baabuurkoodii ayay fursad u heleen inay gudaha u soo galaan qaybta kore iyo qaybta hoosaba waxaa baabuurkii iska buuxiyay zombiyadani markaasi baabuurka ayay iska tuureen ma haystaan meel kale oo ay ku badbaadaan lugana kuma baxsan karaan waxay bilaabeen inay fuulaan taawarka muuqaalkuna waxa uu wareegayaa dhanka iyo wiilasha odayg waxa uu rabaa inuu safarkiisii isku sii wato halka Columbusna uu rabay inuu raadiyo gabdhahaasi ugu dambeyntiina Columbus waxa uu ku guuleystay in odaygani uu ku qanciyo siday u soo badbaadin lahaayeen dumarkaasi waxay bilaabeen inay baabuurkoodii ay soo dabagalaan waxa uu wareegaynaa dhanka iyo labada dumarka ah labadooda waxay fuuleen weeshka qaybta ugu sareysa munaaraduna marba marka ka dambeysa hoos ayay u sii socotay dhulka hoosana waxaa ka buuxa zombiyo aad u badan waxay bilaabeen inay hubkooda ay ku toogtaan balse ma haystaan rasaas badan waxayna rabaan inay dhaqaalaystaan rasaastani iyagoo aan fursad ka lahayn isla markii waxaa goobta yimaaday Columbus iyo Taleha waxayna markaasi bilaabeen in si xariiftinimo ay u toogtaan zombiyadani baabuurkoodii ayay sidoo kale ku dileen zombiyo aad u badan Columbus ayaana waxa uu bilaabay inuu raadiyo labada gabdhood waxa uuna arkay in baabuurkoodii uu ku dhacay biyaha aad buu u murugooday isagoo u maleeyay inay dhuntay balse waxa uu maqlay codka rooka waxayna ogaadeen inay fuushan yihiin munaaradda dheer Taleas ayaa waxa uu bilaabay inuu dareenka zombiyada uu wiciyo si Columbus uu markaas uu fursad u helo in zombiyadan uu ka badbaadiyo dumarka Taleas qaybo badan oo iyaga ka mid ah ayuu halkii ku dilay halka Columbusna uu u carareeyay dhanka iyo dumarka si u badbaadiyo Taleas ayaa isku soo xiray meel dukaan ah dhammaan zombiyadii ayaana goobo soo geliyay isna waxa uu bilaabay inuu ka toogto muraayadaha halka Columbusna uu Janus u helay inuu khatartaas uu ka soo badbaadiyo Wage kadib markii uu soo dejiyay Wage aad ayay ugu mahadcelisay oo ay hadda dareentay qiimaha ay leedahay saaxiibtinimada halkii ayayna afartoodii ku badbaadeen oo ay bilaabeen inay iskaga tagaan magaalada Los Angeles qaybta koowaad halkaas ayay ku dhamaatay aynu u guurno sharaxaad qaybta labaad ee filimkani waxaa la inoo muujinaya isla jilaayaashii hore ee ku jiray qaybtii koowaad hadda waxay noqdeen kuwo ku guuleystay sida ay ula dagaalami lahaayeen zombiyadani waayo iyaga horey waxaa toobar u soo siiyay Taleas waxayna hadda xirfad u leeyihiin inay dilaan nooc kasta oo zombi ah balse zombiyada laftirkoodii hadda waa isbedeleen waxayna yeesheen qaybo kale waxaa la inoo tusiyaa qayb loogu magacaabo Hawken kuwaani waxay ahaayeen kuwo nidaamkoodu uu horum mursan yahay waxayna ahaayeen kuwo aad u khatar badan hadda jilayaasha hormoodka u ah sheekadani ayaa la inoo soo bandhigaya iyagoo la dagaalamaya zombiyadani waxay lahaayeen xirfado badan oo ay kaga hortagaan dhammaan zombiyadani waxay ku dagaalamayeen hubabka noocooda kala duwan waxay sidoo kale aad ugu dagaalamayeen seefaha waxayna ku noolaayeen guri aqal ah oo aad u weyn waxayna hadda u noolaayeen nolol farxadeed waayo waxay ahaayeen kuwo isfahmay iyagoo markasta wada ciyaari jiray oo ay sameysan jireen xitaa ciidaha Christmaska laakiinse gabadha yar ee roo kuma qanacsana nolosha gurigeeni waxayna reebtay inay nolosheeda u ekaato sida nolosha da'deeda oo kale Columbus iyo Wage ayaa goobta la inagu tusaya oo saaxiibo noqday Columbus ayaana
waxaa u soo bandhigay inuu gabadhin uu guursado balse which way ka diiday soo jeedintani oo ay u sheegtay in waqtigan ay sun ku haboonin guurkooda subaxnimadii xigtay waxaan aragnaa in Roach iyo which ay bilaabeen inay goobta iskaga tagaan safarka bixitaankoodana Columbus waa uu kan iyo jabay marka waxaan aragnaa in Talehes uu noqday ugaarsade aad u weyn oo ugaarsade zombiga waxaana uu qalmaa in la siiyo abaalmarinta the zombie killers of the year into dukaankaasi ka adeegaynayay ayaa Columbus waxa uu dukaankaasi kula kulmay gabar kale oo lagu magacaabo Madison Columbus ayaa gabadhii wareysay waxa uu ogaaday in meel ay kaliged ku nooshahay waxa uuna bilaabay inuu u soo kaxeeyo gurigooda caad Talehasna ma uusan jecleysan inantani gurigani la keeno isla markii qaybta hoose ee gurigooda ay dhawaaq maqleen waxayna u maleeyeen in zombiyadu ay guriga soo jabsadeen hubkoodii ayay soo qaateen oo ay yimaadeen qaybta hoose balse halkaasi waxay kula kulmeen which waa ayna la yaabeen aragtidooda iyo sida ay halkani ku timid whichna waxay u sheegtay in gabadha walaasheedii ka yar ee Rock ay hadda aaday Graceland waxay sidoo kale sheegtay in dibadda ay kula kulantay zombie aad u yaabadan midkan soo arkayna waa uu ka duwanaa dhammaan zombiyadan yaryarka ah gudaha guriga ayay soo galeen which ayaa waxay bilowday inay raali geliso Columbus sababtoo ah waa ay ka tagtay iyadoo aan waxba u sheegin isla mar ahaantaasi Madison ayaa goobta timaaday whichna aad bay u naxday waxayna bilowday inay ku dheegagdo whichna waa ay ka xanaaqday waxayna bilowday inay goobta iskaga tagto subaxnimadii xigtay waxaan aragnaa in dhammaantoodii ay goobta ka tageen si ay u raadiyaan Rock jidka waxay iska ahayd meel keen iska baadiya Columbus ayaana waxaa la fuushiyay qaybta sare ee baabuurka waxa uuna bilaabay in Talehas iyo which uu u tilmaamo jihada ay kasoo xigaan zombiyadani isagoo tilmaamayay meel kasta ay kasoo baxayeen iyana waxay bilaabeen inay u isticmaalaan hubkooda oo ay halkii ku dileen qayb badan oo iyaga ka mid ah mid ka mid ah zombiyada khatarta ayaa waxa uu bilaabay inuu soo weeraro Madison Columbus oo qaybta sare fuushana ayaa arkay oo bilaabay inuu dhafoorka ka toogto balse dhammaan zombiyada caadiga ah waa ay dhammaadeen waxaa goobta yimaaday mid kale oo khatar ah baabuurkoodii ayay dib ugu soo laabteen si ay safarkoodii iskaga sii wataan isla markaasi Madison ayaa lagu arkay calaamado la yaab leh midabka wajigeedii ayaa isbedelay waxayna noqotay qof aad u wareersan markaas way ogaadeen in gabadhani la soo hayo waxayna bilaabeen inay baabuurka ka tuuraan waxaana Columbus lagu amray inuu qorigiisi uu dhafoorka ka soo rido balse taasi waa uu ka riwaayay ugu dambeyntii saddexdoodii waa ay ka soo tageen waxay yimaadeen Graceland jidka intay marayeen ayay motel arkeen waxayna bilaabeen inay halkan ay iska seexdaan habeenimadka balse gabadha ayaa waxay ku qasabtay inay hubka ay dhigaan si iyaga loo jeegareeyo gabadhan kale waxaa magaceeda lagu magacaabaa Nevada subaxdii ayay buuq maqleen waxayna ogaadeen in zombiyada ay soo weerareen deegaankooda Nevada saaxiibkeeda iyo Talehas iyo Columbus ayaa waxay go'aansadeen in kulligooda ay waajahaan oo ay soo ciribtiraan kadib Nevada saaxiibkeed kaligeed ayaa u amba baxay si uu dhammaantoodii u soo dilo markii uu gudaha soo galayna Nevada ayaa waxay aragtay in saaxiibkeedii ay qaniinyo ku taala gacantiisa waxayna ogaadeen dhammaantood inuu isbedeli rabo daqiiqada kadib ayuuna isbedelay kani hadda waxa uu isku bedelay zombie khatar ah waa ayna adkeed in ninkani kaligii la dilo balse aakhirkii Talehas ayaa madax ku dhuftay oo ku guuleystay in dhafoorka laga toogto Talehas ayaa aragna oo noqday ugaarsada khatar ah waxauna bilaabay inuu soo weeciyo dareenka zombiyada waxa uu bilaabay inuu dhismo weyn uu ku soo rido si uu iyaga dhan u ciribtiro kadib saddexdoodii safarkoodii ayay iska sii wateen waxayna ku jihaysan yihiin magaalo kale oo lagu magacaabo Babylon jidka intay marayeen baabuur jallaato ayay arkeen balse cid kale ma wadan waxaa wadatay Madison dhammaantoodii aad bay uga naxeen oo ay ogaadeen in gabadhani aysan noqon zombi rasmi ah waxayna sheegtay inay xasaasiyad oo keliya ay ku kacdaan ugu dambeyntii waxay soo gaareen magaalada Babylon dhammaan hubka iyo qoryaha ay wateen dibadda ayaa looga reebay gudaha Rock ayay kula kulmeen waqtigaasi aad bay u faraxsaneed halkani dad yar oo badbaaday ayaa ku sugnaa waxayna iska ahaayeen dadkani dad iska damaashaadaya Talehas markuu ka warheelay inay yimaadeen deegaan nabad ayuu bilaabay inuu safarkiisi iska sii wato waqti saq dhexa intuu halkaasi mariyay ayuu ogaaday in zombiya badan ay u soo socdaan magaalada Babylon isla markii baabuurkii ayuu kala fureeyay waxa uuna dib ugu laabtay magaaladiisa sababta iftiinka iyo muusigada dhawaaqa ay sameynayaan ayaa waxay soo jiidanaysaa zombiyada Talehas ayaana qof kasta u sheegay in zombiyadu ay soo socdaan waxayna bilaabeen inay diyaariyaan qorshe ay ku xiribtirayaan iyagoo aan isticmaalin wax hub ah waxa uu
dadkii siiyay toobaro ay isaga difaacayaan xeendaafkii sidoo kale isaga difaacayaan zombiyada shidaal badan ayay sameeyeen si zombiyadani loo ciribtiro xeendaab ayay dirsadeen ila aakhirkii ay zombiyadii goobtii soo gaareen balse isla markiiba waa la qarxiyay in yar oo iyaga ka mid oo ahaa zombiyadii khatarta ahayd ayaa ka soo gudbay xeendaabka balse waxay u soo dhaadheen xeendaabkii labaad ee ay sameeyeen dadkaasi qorshuhu siduu ahaa ayay u socdeen dhammaan dadkii yaraa ee nabad qabay ayaa waxay saarnaayeen qaybta ugu sareysa iyagoo weliba isticmaalaya gaashaankooda talehaas ayaana ahaa qofka soo weecinaya dhammaan dareenka zombiyada waa uu u soo cararay waxauna dhammaan zombiyada uu keenay saqafka ugu sareeya halkaasi jilaab ayaa ugu diyaarsaneyd waxa uu bilaabay in isaga ordaya uu qabsado jilaabta dhammaan zombiyadiina waxay ka daateen qaybtii ugu sareysay ee saqafka amaba dhismaha sidii ay dhammaantoodii waxay ugu dhaceen qaybtii hoose ee godkii horey loogu daadiyey shidaalka halkii ayayna dhammaantoodii ku wada gubteen waxaan aragnaa muuqaalka ugu dambeeyay ee sheekadani wiij oo aakhirkii aqbashay jaceylka ama soo jeedinta guur uu u soo bandhigay columbus talexas iyo nevada ayaa sidoo kale waxay noqdeen kuwo is iimaansaday waxaan aragnaa dadkii keliya ee hadda badbaaday in iyagu ay noqdeen kuwo qoys yagleelay halkani ayuu saaxiibyaal muuqaal ku dhan yahay oo ku maasantiin daawashadiina inshaa allah in arko muuqaalkan kiis xigay ilaah idinkii mahad.